dhinaca kale dadweynaha kala duwan ee magaalada Borama ayaa mar uu telefishinka caalamiga Star uu wax ka weydiiyey sida ay u arkaan in shirkad kale oo nadaafadeed in la keeno magaalada Borama ayaa waxay dadweynuhu aragtidooda ku cabreen in shirkad kale oo la keenay ay muhiim tahay loona baahan yahay tartanka ganacsiguna uu xor yahay waa kuwan dadweynaha kala duwan ee magaalada Borama oo iyaguna arrimahaasi ka warramaya بسم الله الرحمن الرحيم أنا جو مقاعد يا حسين محمد شروع أهنا يعني كان عصري عشا مجالد بورما وحن آدي آدي صور ويننا يعني شركة طلبات أي حشيش كأي منصة أيان آدي آدي صور ويننا تاسو أي أي تي هرانيس كي تبتو أي واحد مجالد هو باهن تاين قاش كسيف على وقرا ساد رادد ما دام عن شركة دي هرك فكرين وحلو باهن شركة المكاين أي خصوب يرتو وأن صور ويننا آد برانو تاجر سنة waxaan maxay idii waliba ku dhigri gelinaya inay noqoto tiid ee tii hore ka taya badan oo aad iyo aad uga wanaagsan waan soo dhawaynaa waan taagarsanay maadaama aanay waliba ganacsadayaasha magaalada Bartakeega way maalinka sabax xashiishku u baxay magaalada lagama qoro xashiishka saadarteed anagu waxaan jecelnahay in la soo dhaweeyo oo waliba aan taagarno magaalada dhanqasimba buuxa si loo tatamo marka aad iyo aad baan soo dhaweynaa salaamu calaykum daashan ee dhisay nadaafadda magaalada qashinka ee shirkadda Marseille waxaanay ma may ku waxaanay ma qabtiir kartaa waxaanay magaalada isla waxaanay shirkadda kale cusub waxaanay way wada maareyn karaan waxaan leeyahay inyo shir magaalada way ka badan tahay shirkadood maadaama waxay qaadeen ragani duhurka maalmaalin dhukan aanay qashin oo dadka isayimka qashinka wadooyinka hareeraha yaan imka haday yimaadin laakiin soo waxa meesha imanay tartan midowmid booga badanaysa marka aad iyo aad bana soo dhawinina taana wax gobolka soo kordho horumar gobolka soo kordhona marka aad shirkada laban aad iyo aad bana soo dhawinina haq qabta baahidana ma xilawaan labadoodu marka ay baahi jiraa imka haddii waxaad garanaysaa sida shirkada biyo kale imka markay weydiin shirkad la tartanto dihadii jeer kolbasay doona ma dadka ku qasbanaanayo kolbasada waa maalin dhaaf gobolkana maanta lama oran karo deeb yelaan baa ay ka jirtaa sida magaalada kale jamhuuriyadda Soomaaliya imka waad aragtay qabtirka laga qabtiray leerka maadaama laba shirkadood oo ku kala tartamaya marka aad iyo aad baan xadana soo dhawinina ama qabtirka aanu fiicayno horeya garacsuna waa xorood maxay u fiican wax maxay heshiis soo galay waxa walaal waxaad ka mid tahay dadka ganacsatada ku leey magaalada Borama Bartankeega lagana gura qashinka wararku waxay sheegayaan in shirkad labaad oo qashinka la keenay magaalada Borama bal adeeg ka ganacsi ahaan sida arinta waragta shirkada labaad la keenay oo aad baan ugu faraxsanahay in la keenay aad baan ugu yaan ka rajo qabnaa macnaheedu wax yaani waxaan shirkada labaad aad baan ugu baahanahay sababtoo ah shirkada markii hore 500 bay nagu bilowday imiga ku shilan bay naga qaada marka shirkada labaad hadii la keeno ganacsiga waa waxaaga baa naga naga diidi doona insha Allah magaalada gobolka Cawdur uu baahan yahay shirkada badan oo ka hadla sanitation waa shirkadii hore ee madaxa qashinka ee horseed way gudan weyday waajibaadkayga si hadda la u yimaado competition ama tartan soo yimaado waa loo baahan yahay inay shirkada fara badan ku loolamaan si sanitation gobolka Cawdur haay u noqdo sababtoo ah waxaad arkaysaa shirkadan imika gobolka Cawdur jirta waxa waajibaadkaygii qaran ee ay u timiday may gudan arintaas waa arrin fiican weey waxa loo baahan yahay competition in lagu tartamo arrintaasi waxay muujinaysaa wax qabad in laga sameeyo sensation oo horumar laga gaaro haddii shirkaduhu tartamaan marka service wuxuu noqonayaa mid wanaagsan aad baan u soo dhaweynaa in talaabada maayo ku dhaqaaqay uu ku badinayo shirkadaha waa dhiirigelin waana maaragtay inay maaragtay waxqabadku aw kordho oo loo kala badiyo si kastaba ha ahaatee dadweynuhu waxay sheegeen in shirkad kaliyaati aanay waxba qaban karin taa badalkeedana loo baahan yahay ayna soo dhaweynayaan shirkada kale oo nadaafada ka shaqeeya si horumarku u taaba galo waa nuux kadiye telefishinka caalamiga ee Star magaalada Borama.